يعني صفة خاصة وكل صعودة صحابة دي سموه الله هنا إنسان عادي وبشرة وصحابة دي سكمل ده أيها النبي عليه الصلاة والسلام. إذن صحابي هو يسكن قضي وحيس قبصدي في رساني يرس من كيلونج بلنكا غاسي واكو حيقين كيسي بلنكا والن بدوغا أعرابيغا نمكي أنو هيدا ودادين شرنية وحانو فرطاح يغا ودين نمكي أنو تلك كسينين كسو عراري بورهي مكة إمانتا نقو حيستا عاسمتي تريد أقوينيد ومدائن هرتاغن وحوق دونينو كو قبصدو annagoo 400 oo kun ciidan asoo diyaarinay oo maanta intaas diyaar yihiin ya ayad ninkaasi nagu haysi waxaan doonayaa inaan laba u kala jarabo ya wuxuu ninkii waa wafti waxaad raganimo hayso oo soo daabuuri maaha ciidankaaga bari tola ciid dagaalku bilaabay imi ku soo baxay buu yiri oo ka soo baxay buu yiri buu yiri ka subhanallah ya inaynu dilna wafti buu socdaa ubadan aniga oo codsaday suuq buu yiri kii labaad buu yeelay maxaan uga socdaa baarakallahu fiikum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa u taagnay Angola hotel yaro Afrikaana oo waxay tahay aanay jirin ayaa la masaajidadii baanu duminaynaa oo albaabada u xirayn. Maxaa keenay ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. ولا تهنوا ولا تحزنوا حيطال درس منا ولا تحزنوا حمرقوننا وأنتم الأعلون إذن كاسرية إن كنتم مؤمنين. لكن هذه مؤمنين تهين بإلهين إن كنتم مؤمنين ما تكون ما تمسلمين تهرفر لي سبحان الله توين لغا ادرك سمانتا ما كدعي عالم الاسلام ان قولده لا شيغي بن بايف سن كريي غبي غيسب تريليونز يعني ركت العقت الى هي سي ما انت مسلميت ان كلي هتو ما انت وول ستريت كتغو كسو سارو تني دو دن ليكورد كاشك ولا غواي ان كلي ادو كلا بخو لاغتي سو كوا ما انت مسلميت هور فديا تني دو غبي غدبا البابدا وخربي iska da dawlado dawladaha muslimiinta maxaa ta kooran maanta qudus qaza wa million iyo 300 iyo konton kuwi subhanallah maxaa ka dhacay maanta qudus waargiisa inta ku nool oo bal waxa weeye malu ito wax la soo daayay hooyo shan iyo sagaa waxa weeye waa shan iyo siddeetan jir hooyadaas waxa weeye waxay haysataa saddex mashiin ayaa ku rakiban mid waxa weeye sifaynta kaliyaha ayuu si temporary u sifaynaya laana waxa weeye waa inay muddadii toos buu ugu xidhan yahay midna wuxuu ku xidhan yahay circulationka wadnaheeda ayuu ku xidhan yahay mid kalena jihaaska lagu hayo ku xidhan bal yacni qaza waa 700 oo milyan weye lacagta la siiya muslimiintu siiya soomaalilandu dhowa ogti waa 200 milyan bay miisaaniyadda 700 oo milyan ba magaalada ay muslimiintu siiya laakiin intii la doolaha la siiye subxaanallah de waxaa laga xiray shidaalkii marka wax weeye ilalkii ugu weynaa ee hooyada dhalay ba hadlay wuxuu leeyahay wataa lacagti ya subhanallah generatorkiina waa kaas xaggeenu shidaal ugu soo iibinaa bal inay islaantu sii noolaato subhanallah ya inaguna inagoo ya marmar mararka qaarkood noloshaynu haysano imika waxaan soo maray Khartoum oo aan ka yimid bilbaan idin ka maqnaa Ethiopiana waa soo maray Addis Ababa سبحان الله labada caasimadood ee afrikaankeenu ugu dhowa Khartoum 12 milyan baa ku nool ilaa 9 milyan bay dhahdan
dadkii cidlada fadhiya ee iscanaananaya ee aan waxba haynin ayaa rajo u ah. Waan idiin sheegayaa subxaanallah, war waxaa yara haystaan ilaashada oo wada tashada oo xukuumaddana waxaanu leenahay odayaasha dhegaysta oo nin walba marmaya dhegaysta oo maxaad haysaa ka soo ridda oo muranka u ogolaada oo u yeedha nin walba ha nafiso. Kuwa kalena waxaanu leenahay war jaani siiya waxaan yara jiraadeen meel cidla aynu fadhinaa dadku wada hubaysan yahay yaynaan u fikirin. Yacni waxa weye dunida adeer maxaa ka jiree ka socda according to the what, marka doonaysa inaad wax qabato maxaad weegeysaa adeer, maxaase dunida yaalla, maxaadse haysataa, halkeese loo socda, halkeese loo guuraya, sidaynu se wax u bedelayna? Waa in wax badan laysweydiiyo hadday kala kacdo. Waan idiin sheegaya masaajidkan 14,000 ayaynu ku gogolnay masaajkan, 14,000 oo dollar baa ku baxay rabadaantii dhaweyd, 5,000 oo laba hooyi ay bixiyeen mooyaane ayaa riyaal ku daray, nin riyaal ku daray ma jiro. 5,000 oo dollar oo laba dad khayr badan, ilaahay dembigooda ha dhaafo waalidkaas, dembiga waalidkood ilaahay ha dhaafo, dad baa waalidkoodii u bixiyey, subxaanallah. Laba hablood ya wadiga arkaya taakada lagu tukadaba yaa dhammaynaya maanta 2,000 lacagtuse maxay tahay? Ya laba waalid baa isku qabsanaya qiyaamaha, midna jannadii bay ku jiraan oo midna maalin walba fooqiisa waxbaa lagu daraa, ya midna halkii buu fadhiyaa intii uu shaqaystay buu la fadhiyaa, way isuraysteen. Dee mid waxa weeye waa ilmo hablahaasuu ka tegey ku daray masaajidada wax mar alaali, markaa maalintiinu ku tukanaba imisaa ku tukanaya gogoshaas? Waalidkii waxbaa loogu daraya ay u waqfiyeen, fooq baa loogu daraya taakada la istaagaba. Subxaanallah, man banaa lillaahi masjidan walow ka misxa fii qidaatin libaydiha bana allahu lahu bayta fi ljanna. Waan idiin sheegaya imanka xabaalihii halkaasi 70,000 baa la isqoray, bil baan idinka maqnaa, 70,000 baa la keenay. Hargeysoo dhan baanu la hadalnay, waa ogeydeen Hawaadle labadii garoonkii weynaa, ardaydii dugsiga Nuuradiin baa aada u shaqeysay, jazaahumullahu khayran. 1,000 arday baa qeybiyey warqadihii, 70,000 baa la isqoray. Waxaan islan culayska ka daaya dadka, waxaan idiin sheegayaa wax qabsigu qiimuhu leeyahay iyo ina aakhiro. Bal waxaa lagaala hadlayaa meeshaad ku dhimanaysa war meel samayso. Intii makaan idinka maqnaa 18 qof baa lay sheegay, dadkii masaajka ku xidhnaa ayaa dhintay. Intaa ilaahay dembigooda ha dhaaf, ka waalidkood ilaahay ha dhaaf. Halkee lagu aasayaa dadka? Qaar baa u haysta xabaalahan in layska sameeyey. Xabaalahani maxay ku yimaadeen? War khayrka u shaqeeya oo isu kaashado dalkan dhisa oo wadooyinka dhisa oo ka qayb qaata oo nin walba hortaada hagaaji innaga dalka leh oo xabaalaha ka qayb qaata oo fuqaradiina wax siiya lacag badan cidna waxbaa siinin adeer, 1,000 baa lagu yidhi keen jimcihii. Ilmaha elementariga madrasada dhigta wiiggii maalin shaaha iska daaya maxay adeer ku yeelaysaa?